أغنك السلام عليك. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. وبعد، فيقول الله تعالى في كتاب العزيز: فمن شهد منكم الشهر فليصم. وحيابها لقد دون أيو ضدك مسلمين تاو حاكم إذا إن قفك صوم كيسة أو رميسترو أو يعني وحيابه لقد دون أيو لن أولي ماذا وحانا لي إذا إن تمام الصوم وكماله لا يتم إلا بستة أمور سي قفك صوم كيسو ee u dhameystirma oo yaani uu noqdo mid yaani si fiican u gutay waa inuu la yimaadaa lixda arrimood waxay isu imaanayaan waa inuu jawaarixdiisa soomiya dadka inta badan ama dad badan waxay ka soomaan kaliya cunadii iyo cabitaanka bisay ka soomaan laakiin si soonkaagu u noqdo mid kaamil ah oo ajir buuxa aad ka hesho oo aan nuqsaan kaaga jirin waa inaad xibnahaagii oo dhan aad soomisaa jawaarixdaada oo dhan jawaarixdaas waxa ugu horeeya araggii oo kale inaad ka soomto qadul basari araggaagii inaad yacni aad laabto aad ka celiso waxyaabii xaaraamta inaad ku fiiriso iyo wax allaale wixii shareecadu ay heedaarisay ama ay ka hato dhan si guudowna ilaahay wuxuu amraya dadka mu'miniinta in ay waxa xun indhahooda ka celiyaan qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim aayadda kale ku xigta waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna marka in indhaha laga laabo oo wax kastoo xun waxa weye waa nabigu waa kii ku yiri isrif basaraka yacnii waxaa la doonaa marka meelaha mataqaanaa weliba yacni dadka qaar baa waxyaaba fara badan iyo musalsalaad iyo waxyaaba aflaan aan qurux badnayn oo khaliicaah oo wanaagsanayn iyo oo laga wanaagsan yahay iyo yacni qaar ama TV ha ka fiiriyaano ama telefoonada ha ka daawadaano amba waxyaabahaasoo dhan waxa weeye waa waxyaaba soonkaaga dhibaataya wax kastoon sharcdu ogoleyn marka inaad ka fogaato ayaa laga doonayaa qodobka labaad wuxuu yahay xifdu lisaani can fuduuli lkalaam walkhusuuma carabkaaga inaad ka ilaaliso yacni hadallada iska maala yacniga faduulka la yidhaahdo fuduuli lkalaam iyo doodi muranadi fadhi kudirirki beenti xanti yacni waxyaabahaasoo dhan inaadan ka qayb qaadanin oo haddee khayr kaliya aad sheegto haddii kale aad iska aamusto man kana yu'minu billahi wal yawmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut xadiidkii aba ahaa maxamed bin waasic baa wuxuu dhihi jiray xifdu lisaani ashaddu cala annaasi min xifdi diinaari wadiraahimi yacni ama wadirhami qofku carabkiisa inuu ilaaliyo iyo daraahimta lacagta uu haysto inuu ilaashado waxaa ku culus carabka inuu ilaaliyo carabka inaad ilaaliso ayaa sii daraa badan carabku waa tuug shaydaan baa kula xiriira waxyaaba badan baa yacni dad baa ku gelinaya hadal kusoo gelinaya adoon hadli rabin xataa marka waa inuu carabkiisaas uu ilaaliyo xaal ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid wax kastood ku hadasho way qoran yihiin hadday wanaag yihiinna waa lagu diiwaan gelinayaa haddii wax aan wanaagsan yihiinna diiwaankii kale ayay kugu jirayaan marka maadaama mar walbaba xisaabtaas kugu socoto kontaroolkaas iyo kormeerkaas uu ku dul saaran yahay waa inaad mataqaanaa carabkaaga aada ilaalisaa wa khaasatan fii ayaami ramadaan oo soonkaaga uusan noqonin mid macno la-aana nabigu waa ki yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh soomku waa siyaamu junna soomku waa gaashaan فإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يصخب فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني امرؤ صائم صومك وقاشان سبحان الله إن وحك استوحن أو قاشان كاغان نقضو حمانتي معاسدي بنتي وحاسو لن
inuu kaa reebo ayaa la rabaa. Wuxuu yidhi marka qofka maalintiisa soomkiisa haddii la joogo, maalin soo qaado, qofku markuu joogo uu sooman yahay, wax kastoo xumaanaya uusan samaynin, fuxshi wax kasta, nuuc kastoo xumaana yuusan samaynin oo sharcigu ogoleyn, buuq iyo qaylo iyo waxyaabahaas yuusan mataqaanaa ka qayb qaadanin, oo cidna yuusan la murmin, cidna yuusan la doodin, fadhi ku durir meelaha ka fogaado. Xataa asoon waxaa ku jiran haddii cidi soo daandaansato, qof baa ku caayi karta, ku soo daandaansan karta, yacni kuu gacan qaadi karta. Haddii arrimahaas kugu dhacaan, qofka ha ku yidhaahdo war anigu waa soomanahay, oo asaga naftiisa soonka ha la xasuusiyo, maalin soona la jooganay sidaa ha yidhaahdo. Yuusan u jawaabin, yuusan la raacraacin hadalkaa, waxa weeye ha ka fogaado. Haddii marka la ilaali waayo xubnihii, oo qofku yani carabkiisi iyo halkaa uu ilaali waayo, waxa weeye soomkiisi yacmaana beelaya, sida nabigu uu leeyahy salawaatulli wasalaamu caleyh, ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc, waruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila sahru. Waxaa badan dad badan oo sooman oo soomkooda waxaan gaajo iyo oon ahayn waxba aan ka helaynin, macnaha ajir ma laha, waaye macnaheedu ajirkii iyo waxyaabihii la rabay ma ka helayo. Maxaa yeele soomkiisi ma uusan ilaalin, oo carabkiisi iyo indhihiisi iyo xubnihiisi jawaarixiisi ma ilaalin, cunno iyo kaliya wuxuu ka soomay, marka wax ajira ma laha. Haba waajibkiiba uu ka dhacayo haddaba looma haysto maalinta, fuqahadu sidaa haba yidhaahdiino, laakiin fadligii dheeraadka ahay, dembi dhaafkii, naxariistii, xureyntii, naarta layska xureynayay, ajirkii faraha badnaa oo ana ajzii bihi ilaahay uu leeyahay, waxaa inahaas oo dhan qofku qadsan uu noqonayaa. Qaa'imkana sidoo kale dadka salaatuliilka amba taraawiixda iyo halkaa dukanaya, haddii istusus iyo waxyaaba sidaa iyo uu soo galo qalbigiisa, isaguna wuxuu noqonayaa ajir la'aan buu noqonayaa, daal iyo tacab waxaan ahayn kama helayo soomkiisi. Waxyaabaha la doonayo si soomkayna kaamil uu noogu noqdo, inaan yani aan ka fogaano, waxa weeye kafu samci ani lisqaa ilaa kulli muxaramin wamakruuh, yani dhegtayna inaan dhegahayna yani ku dhegaysano wax kastoo sharcigu uusan ogolayn. Waxaa la yidhahdaa qaacida jirta, fakullamaa xaruma qowluhu xaruma lisqaa ilayh, wax kastoo inaad ku hadasho ay xaaraam tahay, inaad dhegaysatana waa xaaraam. Sidoo kale xubnaha kale oo dhan inaan wixii yani dunuubho dhan ka ilaalino, sida gacantii, lugtii, sida calooshii, wax xaaraam aan ka ilaalino dhammaantood. Sidoo kale waxaaba nagala doonaa waxaa ka mid a qofku inuusan dacaamkii xalaashahay xataa uusan badsanin, afurkii iyo waxyaabaha cunnadii inuu iska yari, maxaa yeele mar hadduu calooshiisa buuxiyo, waxa weeye ma cibaadaysan karayo, man akala kathiiran